waxaanu ku jirnaa maalintii labaad ee shuruudaha labaad ee xisbiga. Shalay hawshii waxay ahayd warbixinadii iyo ergooyinkii iyo xubnihii xisbiga ee gobollada iyo qurbajoogta iyo mas-uuliyiinta xisbiga warbixintoodii. Maanta waa hawshii labaad. Shalay waxaanu idiin sheegnay ajendaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaanu doonaynaa in labada arrimood oo culis baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Waxaan idinku codsanaynaa in ajendaha nala qaadataan oo nala ogolaataan inuu maanta hawshaa gallo. Waxaan u yeeri doonaa garyaqaan Maxamed Saalax Ige oo qodobkii u horreeyey ee ajendaha maanta ee ahaa wax ka beddelka ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga inuu iftiimin doonaa idinku haysta xeerkii hore ee shirweynihii lagu ansixiyey in uu maanta wax ka beddelka inuu iftiimiyo. Soo dhawaado garyaqaan Maxamed Saalax Ige, falyatafadal. Waaya.